odayaasha dhaqanka xaafadda waxaa wataa kalaanta dhagax jebis injineer cabdirashiid foodey oo ah injineerka gacanta ku haya dhismaha biyaha loogu weecinayo magaalada beledweyne ayaa maanta waxay kormeereen kiliga dhagax jebis oo ah meelaha lagaga cabsi qabo inuu fatahaad ka sameeyo webiga shabeelle injineer cabdirashiid foodey oo ah injineerka wada dhismaha biyaha loogu weecinayo beledweyne ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey goobihii maanta ay kormeereen ilaah subxaana watacaala maad uskunaatay suurtogeliyey inaan saa ka soo booqano geliga dhagax jebis waxaan halkan isla joognaa guddigii oo xaafadda dhagax jebis waxaan soo kormeernay qaabka shaqada ay u socoto walow ay jiraan meelo yaryar oo hadda u baahan in laga shaqeeyo maanta laga howlgalo laakiin xaaladda guud waa degantahay alxamdulilaah biyaha levelkooda aad u sarreeya dhagax jebis meesha biyaha lagu celiyey shaqada laga qabto shaqa aad u fiican oo meeshan sidaad la socotaanba ramadaankii bil ka hor waa laga barakici lahaa xaafadaha laga kici lahaa ay ka mid tahay meeshan biyaha waa soo geli jireen sida dadkii hore ay sheegeen marka alxamdulilaah ilaah subxaana watacaala madaas ka leh in lagu guuleystay in maanta xaafaddii la degan yahay oo dadkiina ay degan yihiin annaga ka injineer ahaan waxaan u sheegaynaa dadka deegaanka meeshan insha allah in la saari doono buundo 40 mitir dhergeeda yahay odayaasha dhaqanka xaafadda xaawataa ka gaar ahaan laanta dhagax jebis ayaa sheegay in sanadkan shaqo wanaagsan laga qabtay keliga oo ah halka ay biyaha ugu badan ee xaafadda xaawataaka ka soo bixi jireen waxaa jira marka ummaddu waa iskaashataa iskaashigaasoo ah biyaha waardiyahooda xaawataako qayb weynay ka qaadatay waxaana bulshada reer hiiraan ama gobolku sheega biyaha aad ha loogu dadaalo 4 xaafadood ciyaalaa jooga waxmagarataa jooga wax kastaa iska jooga waxa weeye waxqabadku waana dhiman yahay waana lasoo qabtay walax weynoo muuqdana waa lasoo qabtay laakiin waxqabadkii weynaa waa dhiman yahay goor markaasay ka soo qaybgeli doonaa haddii alla idmo waxa ilaahay oo laga ilaahay wuxuu laga kaaftooniyey war caalamku ha laga soo gaaro war haddii ilaahay yidhaaha laloo gargaaro ilaaha looga gargaaray caalamku ma wuxuu loogu soo deeqay baco xumo oo meelahaas dadkaas ugu dhisana bacma oo xataa anuguna bacahana mana arag deeqna kama arag waxa weeye taasna ilaahayaan kamaga galnay mar daba caalamow meeshaada laga joog haddaad haddaa wax muuqda aad ku gaca waa laysku gargaaraa laakiin waxaa laysugu gargaaraa bac iyo maahan iyo haddii ilaahay yidhaahdo iyo caagadahan xumo labaatayilayaal maaha wixii haddaa muslimka u gargaaraa gargaar ninkii keena hadda haddii ilaahay yidhaa waa laysku joogaa laakiin bac iyo jiirikaan maaha cabdisamed cilmi cabdiraadi hayo tv ga dowlad goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland beledweyne